munaasabad lagu dahfuriyay bilowga qaybinta kaararka cod bixinta oo maalinta sabtida ah ee 29-ka bisha Abriil si toos ah uga bilowmi doonta xeebaha gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid ah gudoomiyaasha xisbiyada qaranka, madax dhaqameed, maamulka iyo ardayda jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynta munaasabaddaasi ka hadlay Komishanaha Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ka tirsan Komishanka Heer Qaran ee Doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay in xeebaha gobolka Sanaag ay ka bilowmi doonto hawsha kaararka qaybinta doorashooyinka maalinta Sabtida ee nagu soo aadan. Ilaahay ayaa mahad leh, maanta inoo fududeeyay inaynu goobtan ka samayno launchingkan ama iclaankan ah in 13 goobood oo ka mid ah gobolka Sanaag ay ka bilaaban doonto maalinta 29-ka bishan oo bishii Abriil ah 2017 qaybinta kaarka codbixiyayaasha. Sidaa waxaa loo soo xushay cimilada goobaha ay ku yaalaan ayaa waxay tahay cimilaha aan saamaxayn, imika waxay ka dambeeya haddii kaarka geliyo dadku inay sii joogaan oo kamaray qaataan. Hadafka koowaad ee komishanku leeyahay waxa weeye in qof kasta oo muwaadin ah oo isdiiwaan geliyay oo diyaar u ah kaarkiisa inuu qaato in loo geliyo xilliga uu aqoon u qaadan karo. Waxaan wada xilli waa lanaa oo qaadan kariya xilligan sababta awalba waxaan ugu daray labada gobol ee aanu ku bilaabaynay oo ah gobolka Awdar iyo gobolka Saaxil oo ay labaduba iminka ka socoto iyaguna xafladoodii loojika ahayd ama ilaabin tahay magaalada Bargale iyo magaalada Boorama. waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Cabdinaasir Xaaji Aadan Afqalooc oo dhankooda shacabka xeebaha gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta doorashooyinka. Annagu haddana xisbiga wadani waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa hawsheedana, waanu gacantaanu wax ka qabanaynaa inay maanta ka bilowdaan. Waanu ku farxsanahay inay maanta ka bilowdaan 13 goobood ee xeebaha kaardixintii loogu diyaar garoobayay doorashooyinka. Mid waan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada u hambabaxaysa xeebaha, waxaan leeyahay safar dheer baa idin ka dambeeya. Ilaahay idin salaama yeelo, buuraa maraysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa